qiso yar oo cajiib ah. Waxaan ku dhashay Soomaaliya balse waxaan ku soo barbaaray mid ka mid ah wadamada Carabta muddo dabadeed waxaan nasiib u yeeshay inaan soo galo qurbaha. Gabadha aan ifka ugu jeclaan doono ee Bilan ayaa waxaan isku dhex baranay gaari bas ah oo ka shaqeeya magaalada dhexdeeda. Markii aan baska isku dhex baranay Bilan ayaa waxaynu kala qaadanay taleefoonadii gacanta ee aanu wadanay. waxaan bilaabay inaan qadka telefoonka kala xiriiro Bilan, isla markaana iyadana waxay ii arkaysay nin aad u wanaagsan oo waxayba jeclaan jirtay inay ila qaadato waqti badan. Mararka qaarkoodna waxaynu ku kulmi jirnay guri ay ku nooleed gabar aanu qaraabo ahayn. Aniga iyo Bilan ayaa waxa isku noqonay lamaane aad isku jecel oo aan kala maarmin. Waxaana alaaba samayn jiray waxyaabaha ay jeceshahay Bilan, sidoo kale iyadana waxay iga ilaalin jirtay wax kasta oo dhibaato ii keeni kara amaba aan dhibsanayo. Bilan waxay markasta jeclaan jirtay inay ii soo qorto dhambaalo jacayl ah oo ay ku cabirayso heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka ay ii qabto. Anigana waxaan aad ugu heli jiray inaan akhristo dhambaalada xiisaha leh ee ay ii soo qori jirtay gacalisadayda. Sidoo kale Bilan waxay ahayd gabar markasta jecel inay ii sheegto waxyaabaha ay ugu jeceshahay iyo waxyaabaha ay ugu neceb tahayba, iyadoo taasi ku muujinaysa waxyaabaha ay doonayso inay mustaqbalka igula wadaagto. Muddo kadib ayaa waxaynu labada qoys ee aynu ka dhalanay ay isku afgarteen inaynu isguursanno, waana ka aqbalnay oo waxaynu ku aqalgalnay magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Waxaana magaalada Paris aynu soo wada joognay muddo 3 bilood oo aynu ku soo qaadanay nolol aad u macaan. Guurkeeni markuu ka soo wareegay 8 bilood, isla markaana ay Bilan ii leedahay 4 bilood oo uur ah. Bilan ayaa waxaa dhacday in aan isbedel ballaaran kala kulmo Bilan. Markasta oo aan weydiiyo sababaha keenay isbedelka xoogga leh ee ku yimid, ayaa waxay igu dhihi jirtay saaxiib niyad kuuma hayo ee iska kay fasax oo orod oo guurso naag kaloo niyad ku haysa. Run ahaantii hadalkaasi waan la yaabay, laakiin sidaasi kuma aanan quusan. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxaan maalin maalmaha ka mid ah aan ku idhi walaalay bal ii sheeg sidee wax u jiraan. Markaas ayaa waxay igu tiri orod oo la soo baashaa naagta kale ee aad qabto. Naag kale yaab, aniga oo aan wax naa qabin xitaa aan la sheekaysan ayay igu tiri ereygaasi. Waxaana igu soo yaraaday adduunkii oo dhan. Waxay sheekadu ay isku cakirnaataba ayaa waxaan maqlay Bilan waalidkeeda oo ileh ninkan kuma qalma ee orodoo iska soo fur. Caqli xumada Bilan iyadoo aan waxba hubsan ayay igu kicisay buuq iyo qaylo xoogan, waxayna igu tiri ifur ama aniga dhimanayo. Markii aan arkay in xaaladdu cirka isku shareertay ayaa waxaan garowsaday inaan iska furo. Muddo kadib ayaa waxaan maqlay in Bilan ay igu soo diri jireen qoyska ay ka dhalatay. Ilaa haddase ma aqaan sababaha keenay in Bilan qoyskeeda ay igu soo diraan gabadhooda. laakiin waxay ahaataba waalidiinta Soomaaliyeed iyadoo ay fiican yihiin intooda badan ayaa waxa hadana jira kuwa dumiya qoysas dhisan. Kuwaana waxa ugu baaqi lahaa in ay alla ka cabsadaan. Bilan oo hadda ii haysa hal wiil oo 2 sano jir ah ayaa waxa ay iga codsatay inaan dib ugu soo laabto, mana garanayo qaab aan ugu laabto maxaa yeelay anigoo aad u jecel ayay dhulka ila gashay. Waliba waxa iga xumeysay guurkaygii ugu horeeyay. Haddaba dhageystayaasha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inaad fikirkiina aad igu caawisaan bal arintaas sidee u aragtaan.